السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شقي ما حبض نسول وهذا من ربو دينو دافيد هاتك دوكتار فالله داتا صاحب نقول عسف سبسكراب كاغو نقول يرقلي داتا صاحب هرنور جوغ لايك تادي شير تادي نقول شرف الله الآذان وما حسنتا ايان تا حوغا لايك تين آذي وهو سيسا صاحبه وايدن بريا فيديو لايك تا واح بضاني كساعدي سا فيديو قدد بضغني أركان هذا وبهن تين يساعد ولا شينا هاي لايك تين اسكسار أبوي أبا يقف كادي في رسنا هاي لايك تو وينو مهم اسكسار لايك تالا asxaabey soo dhawaada ayaa in leey yidin hal maan ayaa inooga dhiman in soo kan Allah naga aqbalo cibaadana Allah naga aqbalo mar labaad soo dhawaada kulankii Liverpool iyo Newcastle United ee isha lagu dhahay ayaa hadda soo dhamaaday halka Liverpool hal gool iyo Ever ay ku soo badisay daqiiqadii 90-aad Naby Keita gool uu Liverpool saddexda dhibcood ay ku qaadatay hoggaamiyaha horyaalka Premier League waa Liverpool ilaa iyo inta Manchester City ay kasoo dheeleyso caawinimada halka saaciy bargeeska Afrika markii ayno tahay Liverpool saddexda dhibcood ayay qaadatay macaan Jordan Klopp shaxdiisii xoogaa wax badan buu ka bedelay halka Alexander Arnold uu fadhiisay Fabinho kale uu fadhiisay een oo shaxdiisii isbeddel uu ku sameeyay haddana saddexda dhibcood ayuu qaatay Newcastle way dagaalameen laakiin uma suurtagelin maadaama Newcastle ay waayeen dibdhis lagu soo sameeyay Nuno Gimenez ninkii Ilaahay kulankaas aniga waa fiirsaday galabta Nuno Gimenez mid yar kaanay dhahayaan anada level waaye ninkaas hadiiba ay heshay Newcastle ayada oo nasiib iska leh ninkaas wuxuu u qalmaa Manchester United ayaa asliila maadaama Manchester qadkeeda dhexe amba oo jilacsay ninkaas maadaama nin dadaal u badan Manchester United ayaa geel lahaa Nuno Gimenez kaas markaas xawaye Liverpool way soo badisay saddexda dhibcood waa soo qaadatay een deelama sheegi karo kulan aan lama sheegi karo Newcastle United iyo Manchester City Etihad Stadium ayuu kulankaas ku dhici doonaa Manchester City ayaa wax ku soo dhaweyn doonaa Newcastle United gurigeeda Etihad Stadium good luck ayaa idin leeyahay Manchester City in aan soo badisin ayaa idin rajaynaa oo saddex isbuuc aad qaadatiin ee horyaalka hoggaankiisa dib ugu soo laabtiin Real Madrid ayaa iyadana xashaxdeed hadda dhawey noo soo dhacday way dheeleysaa Espanyol ayaa la dheeleysaa Real Madrid ay badiso waa loo caleem saaraa xitaa hadii ay barbar gasho waa loo caleem saari doonaa Real Madrid boqortooyada Isbaanishka 35 koob ku guuleysatay anada level Real Madrid halka la leeyahay macalinka halka la leeyahay kooxda Chelsea iibkeedu waa isku gabagabowo in taageero Manchester United ayaa iibsan doona ayaa leeyahay Chelsea oo Chelsea maadaama Arsenal maadaama la gadi waayay Manchester United oo kooxdan gadi waayay Real Madrid saas darteed billionaire kan wuxuu rawaa marka Chelsea inuu u iibsado oo 3.2 milyan iyo xoogaa dhibic intaas inuu ku iibsadaal rabaa la leeyahay Chelsea xaalad isbeddel ayay gali doontaa good luck ayay leenahay ayagana macallin nin fiican ha gato marka waxa la rajaynayaa Chelsea billionaire-kaas inuu iibsan doono oo lagu kala calaf qaada ayaa leeyahay iibsashada Chelsea Roman Abramovich nin fiican ayuu ahaa taageerayaasha Chelsea waa wuxuu is doonaa ninkaas maadaama uusan wax inta koob ee koox ay u baahan tahay la soo qaaday horyaalka Premier League la qaaday FA Cup la qaaday champion la qaaday koobka waxa aduun la qaaday een wax uu san la qaadin malahan ayaan leeyahay wax uu ka karadana malahan ayaan leeyahay Chelsea macani een macalinka iiga dhigtaaniga milkiilihii hore Roman Abramovich marka reer Chelsea hadda waxa leeyahay nin taageero taageero Manchester United nin eh ayaa iibsanaya maadaama ninka taageero Manchester United oo yahay magaalada Manchester United uu ku dhashay oo ku soo barbaaray oo magaalada Manchester oo Manchester daawan jiray oo Manchester uu jeclaa inuu wuligiis ka talaakeeso waxa jira Manchester United koox taariikheed waa mana gadeeno alaala marka saas la aligeedo wuxuu isku go'aansaday in Chelsea uu iibsado ayaa leeyahay dhowr calaamad oo joogto dhowr xaas ayuu soo kala guursadaa leeyahay hadaan kaas kugu soo gudbino Chelsea marka waxa leeyahay een Manchester City ay adilee waay isku tasho abaayo macaanta isku tasho Liverpool kabtay kabtan oo saar oo saar badi waa badinaa 35 kulan aad dheelin waxaan ooga dhiman shan kulan waxaan ooga dhiman 3 kulan aad dheelin kulankan hadii hada laga jaro ah hadda soo badino marka taageernimadaadana de inaa banaanka li imaada loo baahayaa moqta taageernimadeeda ani banaanka la joogaa gul iyo gul daro qeyr iyo qasaaro waa u taaganaa Manchester City kooxaha kalena sharaftooda kuma ciyaarayo oo wax ay qabsadeen waa sheegaya oo inaa qabdafiro laga mayaa absolutely Liverpool form fiican ay ku jirtaa een macalinka aqligiisa aad ay u fiican tahay maadaama jinjigiisu aad iyo aad u fiican yahay Jurgen Klopp Pep Guardiola wuxuu taagan yahay Jurgen Klopp hadduu ahaan lahayn
tartamama noqon lahayd sheekada Messi iyo Ronaldo isla xasuusiyay markii shalay wax lagu weydiiyay shirkii jiray ee saaxiibka Jack Grealish oo yiri Jack Grealish ayb uma qabo laakiin marka gool u baahanta waa in aad Mahrez iyo Foden aasafata absolutely Jack Grealish waa xidig fiican absolutely waxaan rajaynaynaa xilli ciyaareedka soo socda inuu ku cidoono maadaama hadda booskiis uusan ka dheerin oo diyeesho ka dheerin Grealish wuxuu fiicnaan doonaa caawa reer Manchester City duulaya u rajaynaya saddexda dhibcood inay qaataan gurigooda joogan ee diig isku yeelan Real Madrid iyo Man City markay soo dhamaato ayaa isku soo laaban doona oo aan soo afurno asxaabteeda aad ku jecelaa ee dhiri geliya like saar fiidiyowga haddaan subscribe na dhihinna dhex dhiri gelinayna oo tahay anagu waa soo dadaalayaa qeyr badan ay idin rajaynaa asxaabteeda aad ay idin jeclahay FIFA Liverpool hala Manchester City reer Manchester United adiga kana meesha meeshiin waay guula u rajaynaa Manchester City asxaabteeda like ta ii sheerta.